السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام ولالها الصوماليات أد باندي سلامية ومركلة إيا برمامش كيني دحرير وحمانت برمامش كإنه وود ديار أه ولكن محمد إنجينير محمد موسى عثمان محمد سودو ولالو waa dhow hel waa aad baan umahadsan tahay yaani ana qoranay waxa weeye magacaygu waa maxamed muuse cismaan waxaan joogaa soomaaliya waxaan joogaa gaar ahaan waxaan kasii joogaa magaalada boosaaso. ما شاء الله محمد ولالو إيه محمد كودا هذاي ولالها كلبا هوري وحا إنه أوغنهاي محمد هو توا فوندر كاترسان شركة دون باسي سوري أنا تاي ديكي هالمامين ونين محمد كودا فوندر ما شاء الله أدبان وفرح سنة محمد إنا البرمامش كي يلا قيب قادة نسيد ما أنت محمد هو هوري وحا إنه أوغنهاي ونهرانا وقصة هذا اللي أنا يقدم يعبد على سو سنتا تير شركة دون باسي في كل سنتا هاي سنتا تير أو محمد كودا هذاي ay shantiiba saddex in afar ka midihii ay dhammaystirmeen marka habeenkii u dambeysay ee 10 January qaash mufaarax wuxuu inoo sheegay 2 tiir oo aada muhiim ah oo aynu wada sugaynay inay dhammaystirmeen kuwaasoo kale ah domainka iyo maxaan ku dhahdaaye data satarka. Marka walaalkay waxaan jeclaa inaad haddaba maxaan ku dhahdaaye aad kuwaas maxaan ku dhahdaaye noo falaqaysid oo in maxaan ku dhahday ummadda aad u soo bandhigtay. Okay, Maxamed, waxa kale oo aad u jeclahay inaad iyadana aad noogu dul istaagtid waxa ay tahay ICANN oo ay shirkadda Pacific noo sheegtay inay domainkeedii ICANN ay maxaan ku dhahday ay u ogolaatay bal arrimahaas maadaama engineer IT-ya oo xog daloolaa tahay noo sharax inshaallah. Waa maxay ICANN? والله هي أكبر ما صرت هاي إن شاء الله حوي وحن قرينا 10 كيمياء قرينا إن شاء الله حوي أي كان وحوي وحروتها دان ومرتي كمبيني ذا سمية دومين ذا بحية إسكدوا قليان سيدا جو دادي بلو هوستي دريم هوستي أو دومين كهذا أم باسف matkana iska diiwaan gelisay marka oo kan waxay sameysaa in standard loogu talagalay in lagu ilaaliyo internetka maaragtay in lagu ilaaliyo oo lagu ilaaliyo waxa la yiraahdo security-giisa iyo badqabka internetka iyo stability-ga maaragtay jiritaanka inuu matkana internetku matkana uu qalaasa ama ay bil isku qabsado ama domain la isku qabsado kambeenigana marka uu kontrolaa bixiyo matkana isagaa wuxuu bixiya waxa loo yaqaano magac uu kambanigu la baxaa kambani walba oo bixinaya waxa loo yaqaano domain bixinaya oo waxa la siiyaa waxa la yidhaahdo number waxa la siiyaa magac magac waa la siiyaa number isna waa la siiyaa kambaniga marka wuxuu sameeyaa isagu waxa loo yaqaano waa kambani isagu is number of the organization are responsible wuxuu mas-uul kaliya ka yahay inuu ku sameeyo waxa la yidhaahdo coordinating coordinator waa macaa inuu kormeero jagreeyo manage gareeyo oo global domain ka jira adduunka oo dhan waxa weeye waa kambaniga maamula oo maaragtay xogtaas kambani walba marka uu halka ka diiwaan gashan waxa uu leeyahay number lagu yaqaan GoDaddy number buu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay magaciisana waa GoDaddy bombas magac bay leedahay oo domain baa la yidhaahdaa numberna waa leedahay saasi marka hadda waxay ku bixinaysaa ina mataqana domain ku bixinaysaa domain marka domain name ku wax kala ma aha domain name ku waa waxa lagu bedelaa waa DNS DNS server ku waa IP address IP address ma domain ku wax kala ma aha waa number computer ku wuxuu ku shaqeeyaa number ku shaqeeyaa oo hadda computer ka caadiga ah ee laptop ka kale wuxuu leeyahay wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yiraahdo 0 ama 0 waa marka computer ku dhisan yahay one kuna waa marku daaran yahay marka kombyuutarku wuxuu fahmaa waxa la yiraahdo machine language bini'aadamku wuxuu fahmaa human language mashiinku wuxuu fahmayaa marka numbers buu fahmayaa bini'aadamku wuxuu fahmayaa waxa mataqaana language oo luqadaha kala duwan uu qofka bini'aadamka fahmayaa marka adigu hadeer magac la qoro magaca isagu wuxuu haystaa number laakiin adiga wuxuu ku tusayaa magac ahaan buu ku tusayaa systemku wuxuu fahmayaa waa valenti asuug maarin labadaas ay saaran adoo magacaas aragta isagana wuxuu haystaa number hoos ku qasan
marka dii aan isku wax kale ma aha, waa number magac baa la baxday, go daddy ama ombas baa la baxday. Magac ombas baa la baxday waxa weeye company uu la baxay, domain name buu leeyahay, IP address buu leeyahay ku hoos qarsoon. Ila qofku IP address ama number ma xafidi karo, laakiin ombas baa qori kadaa. Qofku marka ombas qoro waxa la isku aadinaya numberkii iyo DNS ki, kadibna qofku sidii baa waxa weeye system u search gareynaya, waxa lagu geynayaa website ki ombas ay lahayd oo faylasha iyo dokumentiyada iyo resource iyo xogti ay ku kaydsanayd baa lagu geynaya. Marka DNS ku isku bedelaa magaca company la baxay, Basif wuxuu u bedelayaa IP address buu u bedelayaa, kadib markaas wuxuu ku geynayaa location-kii ama xogtii ama dhaatadii meesha lagu keydiyay oo hostiga taalay baa tagaysaa, kadibna waxa waye saasay marka xogtaasi u shaqeysaa. Marka network-na wuxuu ku shaqeeyaa computer walba oo khadka ku jira wuxuu haystaa IP address, number buu haystaa aan cidina la wadaagin, brevet wuxuu haystaa, mid local uu haystaa, hadhowna wuxuu helayaa markuu khadka caadiga internetka galana waxaa la siinayaa public network baa la siinayaa oo IP address baa lagu siinayaa oo aan cidina kuu qabsanay. Waxaa jira wax kale oo la yiraahdo physical address oo shay walba wuxuu leeyahay unique u ah oo aan mid lala wadaaga, waxaa lagu kala saaraa devices-ka kala duwan baa lagu kala saaraa. Marka DNS-ku waa IP address loogu talagalay network-ga in lagu isticmaalo, kadibna magaca qoratay sida aamina qoran oo kale www.aminaqorane.com marka qorto page-ka aad samaysatay waxaa ka hooseynaya number IP address lagu siiyo oo DNS-ka. DNS-ka marka aamina qoran lagu dhufto click la siiyo wuxuu toos kuu geynayaa page-kii aamina qorane, uu page-keeda ku tusayaa wixii xogtii ay soo gelisay iyo meesha ku qornayd faylashii, dokumentiyadii, dhaatadii, reportkii meesha wixii ku olaydan baa soo baxaya. Sidoo marka kadibna marka waa maxay waxa allocation IP address-kaas lagu bedelayo. It plays a crucial role, marka waxa weeye doorka uu ciyaaraa kambeniga kana waa maxay inuu it hubiyo stable la ka dhigo security-ga operation of the internet-ka, qaabka internet-ku u shaqeynayo inuu ilaaliyo habsami socodka internet-ka adduunka, inuu ilaaliyo qaabkiisa iyo nidaamkiisa uu ka shaqeynayo. Marka kambeni walba oo raba inuu isdiiwaan geliyo kambenigana u tegayaa, waa isdiiwaan gelinayaa, saasu marka wuxuu kusii bixinayaa domain kusii bixinayaa. Marka domainku wax kale maaha, waa magaca kambeniga aa ula baxayso. Magaca kambeniga ula baxayso marka waxaa lagaa rabaa inuu noqdo magac dadka customers-ka ah, ama aa rabto dadka aa rabto inay soo booqdaan page-kaaga, soo booqdaanin inay noqdo magac soo jiita oo maaragtay ku habboon oo waxa aa ka hadlayso ama waxa aa ku jirto ka turjumaya, oo dadku markay magaca arkaanin iyo magacaas soo raacaanin uu noqdo magacaas mid macna xambaarsan oo markaana markii la arko ciwaanka la arko mataqaana beeshkaaga magaciisa la arko oo lagu dhufto qofku marka xogti waa helaya. Laakiin haddaan magacyo khayaaliya iyo magacyo aan jirin iyo magacyo laga cararayo aan qoro, hadda waxaas domain maaha. Nin walba wuxuu isleeyahay wax kan wax ciyaar ciyaar u mooday, laakiin wax meaningful ah oo qofku fahmi karo oo qofku markuu arko alay la customers-ka ah uu kugu soo ordayo magaca marka kugu soo raaci karo oo adigana micno kuu samaynaya inaad samaysato baa ka fiican. Marka magacyada qaabka daran iska daaya, magaca baa laga rabaa customers-kaaga iyo dadkaaga mataqaana ugu xiran soo jiidan kara, adigana mataqaana aad hore ugu sii socon karo. Marka waxaa ka mid ah GoDaddy, Bluehost, Dreamhost oo domain oo ombasifa kambeniyaasi. Kambaniya marka wadda ugu caansan GoDaddy waa kan, kambaniya ugu caansan GoDaddy waa kan. Marka magacyadana marka magacyo qurux badan insha allah inaad samaysataan baa rajaynaya. Sidoo kale wisdom domain name, domain name wax kale ma aha, waa magaca URL ku waa maxay, waa meesha lagu qoro magaca kor browser-ka, halkaasa waxaa loo yaqaanaa magaca gelinaysid baa waxaa loo yaqaanaa URL baa loo soo galay, waa uniform resource locator, waa magaca aamina qoreyna dhotko markaan geliyo intaasa waxaa loo yaqaanaa uniform resource locator. Marka waa meesha lagu qoro visitor your website, meesha xogta dhaatada ama gmailka ama googleka aa ku qorno, halkaasa waxaa loo yaqaanaa visitor your website. Marka URL kuna waa intaas www.aminaqorane.com, taasa waxaa loo yaqaanaa URL. Sidoo kale examples-ka waxaa ka mid ah sida Google oo kale, www
google.com, www.mombasic.com, www.facebook.com. sidoo kale waxaa jira url overview, waxa u qaybsan wax loo yaqaano protocol baa ka horeeya http. HTTP-gaas macnaheedu waa security, iyo waxa in la ilaaliyo xogta, la ilaaliyo data, la ilaaliyo weeye datadii in la ilaaliyo. Sidoo kale waxaa jira subdomain, waa subdomain kuwa maxay, waa www. sidoo kale waxaa jira ka kala, waa magaci la baxday amina qorane .com, waa domain name key, magaci wey. Data kalena waa director, waa xogtaadi, resource-gaadi, waa meesha xogta datada ku taalay u geynaya. Marka domain-ku wax kale maaha, waa name is the address of your website, waa magacaaga kambe ula baxday, ma taqaanaa website kaaga ula baxday, waxa loo yaqaanaa domain. Wax kale marka wax kale maaha, hana ku wareen. Tusaale waxaa ku ah Google, Bombastic, Facebook. Sidoo kale waxaa jira IP address. IP address-ku computer la IP address ma jiro. Computer walba wuxuu leeyahay unique address, loogu talagalay identify device on internet. Marka internet ku jiro, haduu local yahay iyo haduu yahay ma taqaanaa publicba, IP address baa leedahay. IP address waa waxa network ku isticmaalaysa kuna jiraysa. Computer la IP address ma jiro. Computer walba hadda shaashadaas, sawirka shaashadiisa waxaa ku qoran 192.168.0.73, lambarka halka ku qoran kale weeye IP address-ka lagu sheegayo waa intaasoo dad. Marka laptop walba number noocaas oo kale ah way kala duwan yihiin, way galaas bay kala leeyihiin, galaas A, galaas B, galaas C, way fara badan yihiin. Marka nadwogaasi nadwogaa loogu talagalay inaan la isku qabsan oo kombuyuutarada ama qalabka internetka ku jira seesan u dhicin wax loo yidhaahdo IP conflict, oo aan IP-yada la isugu qabsan, waa mid walba waxaa la siiya IP loogu talagalay, kaasuu haysanaya intuu network-ga iyo khadkaas ku jiro kaasuu isticmaalaya. IP-gu wuu bedelan karaa kombuyuutarku hadduu saacado waayo, mid kale la siinaya kii u taagnaa maayo. Haddii laptop-kaaga demiso ama mobilkaaga uu khadka ka baxo oo mataqaana aad dhaatadaada xirato ama wireless-ka aad ka tagto, IP-ga aad haysatay qof kale la siinaya. IP-ga iska haysan miis, kombuyuutar kale la siinaya hadhow. Markuu banaanka soo istaago oo mataqaana wax isticmaala waayo, kombuyuutar kale oo hadhow khadka soo galay baa la siinaya. Marka saasaa waxa weeye network-kaasi IP address-kaas uu saasa mar walba ku shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa inaad asbuucba mid ama labadii berriba mid haysato oo different IP address kala duwan aad hesho. Datada marka waa maxay? Halkaasay marka waa local network iyo maatay iyo ka public gaaba, taasaa ku xamalay. Marka waa maxay? Waa number loogu talagalay in lagu kala saaro computers-ka ku jira network-ka. Kuma qabsan karo marka. Kuma jiro. Marka sidoo kale waxaa jira domain name system. Domain name-ku waa kaadan soo sharaxeynay DNS servers. Waa convert URL domain names into the IP address. DNS server-ku wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano magacaagii meesha kugu qornaa, sida Google, Mombasif, ama Amina qor www.aminaqorane.com. Soo maaha magacaagiiba wuxuu u bedelayaa waxa loo yaqaano IP address. Computer-ku wuxuu fahmayaa waxa la yiraahdo understanding. Computer wuxuu fahmayaa address, IP address buu fahmayaa. That computer can understand and use. So IP address buu isticmaalaa. Marka waxa kala bedelaya waa DNS serverkaas wuxuu bedelaya, URL-ku bedelaya. Kadibna markuu bedelo wuxuu sameynayaa URL-kaas markuu bedelo wuxuu bedelayaa IP address si marka aad xogtaada u gaarto. Marka wax kale maaha, waa magaci baa waxaa loo bedelay maadaama machine uu fahmayo IP address. IP address kiba la waxaa loo bedelayaa mataqaana magaci baa IP address loo bedelayaa si marka aad safarkii ama internetka u gasho xogtiina aad u hesho. Sidoo kale web hosting waa maxay? Web hosting waa meesha page-kaaga ama website-ka aad u leedahay, meesha uu ku saaran yahay baa waxaa loo yaqaanaa web hosting. Waa maxay? Is online service that makes your website contents, meesha xogtaadu ku jirto, accessible on the internet, marka internetka laga access gareynayo. Waa meesha iibsato hostiga, meesha iibsato. Sidoo kale waa maxay? Waa renting space, waa meel lagaa kiraynayo oo kiro laga qaadayo. Sidoo kale waa physical server to store data, website, fileskaaga iyo documentigaaga iyo datadaada iyo xogtaadu waxaa ku kaydsanaysaa, halkaasaa ku kaydsanaysaa. Halkaas marka web hosting wax kale maaha, waa intaa kaliya, waa meesha uu ku saaran yahay website-ka, waxa loo yaqaanaa web hosting.
وانا واحد لا يقال بشي كذا بيل بلا يقال يا اما سنه الله بحساب سبسكريبشن الله بحساب سنه لا قبل بلا الله بحساب ثانكس هذا ما حسنت هاي والمعنى انا نقول لك السلام يا والمعنى جزاك الله خير محمد. آدي آدي.